عبد الرحمن عيسى علي فيدو يا حسن علي حسن كيرو ايا الشباب كغبيره دغموي كدين الى يواجد هورانتي 2011 كي دبياقدي 2011 كي عبد الرحمن عيسى علي فيدو ايا كسو دغالما غوبلكا شبيله هوسه اسغو شيكتاي انو كاتيرسانا كوخ قادا ويرارده كودوفاي كدقاقا waxuu sidoo kale ka hor cadeeyay fadhiga maxkamadda inuu ku dhaawac maduulan ay ku qaadeen fariisimo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka taas oo sababtay dhaawac fiido intaas kadib ayuu codsaday qaybta dilalka qorsheysan oo ay ula jeedaan maleeshiyada dhalinyarada la marin habaabiyay ee dadka wax kalka gaadmada ku dila waxana heligaasi laga soo diray meel duuleedka ka degmada qoryoole koox uu ka tirsanaa horjoogahooda ayaa faray inuu ku guriyo noqdo hoygiisa deynile waxa sabab barbarsooday in heligaasi loo diyaarinayo dilka marxuum nabadoon hilowle xeefo xuseen حسن علي حسن كيرو ويا توبركيسو ugu horeeyay ku qaatay buuraleeda xarar waxa uu ka soo dagaalamay gobolka Hiiraan sidoo kale waxa uu sheegtay in uu qayb ka ahaa weerar lagu qaaday fariisimo ay leeyihiin ciidamada Hiil walaala ee qaybta ka howlgalka Amisom ee Djibouti Kero ayaa codsaday in loo wareejiyo qaybta dilalka qorsheysan isagoo xilligaasi fursad u arkay kunoolashiyaha magaalada waxa kaliya uu yaqiinaa ayaa ahayd daadinta dhiga si uu u maareeyo nolosha magaalada labada nagar qabe ee lagu fuliyo xukunka dilka ayaa sidoo kale soo wada galay magaalada Muqdisho dabayaaqadii 2016kii balse waxay wada galeen hoolka krida iyagoo nolosha u aqoonsaday nabadoon hilowle xeefo xuseen labadii bishii 12aad sanadii 2016kii ayaa iyagoo baxsaday ciidamada amniga ku dhaawaceen suuqa weyn ee degmada Wadajir xilligaas oo gacmahooda ka qoynaa dhiga marxuum nabadoon hilowle xeefo xuseen dawladda Soomaaliya ayaa ka gudatay waajibaadkeeda waxayna u fidisay daryeel caafimaad kadib ayaa eedooda lagu wareejiyay xafiiska xeer laalinta halkaas oo joodintooda kadib maxkamadda horgeeyay dambiyada loo haystay labada nagar qabe dhowr jeer dhageysiga dacwadooda kadib waxaa xukun dilaa lagu riday 22kii bishii 8aad 2017kii maanta ayaa la dhansiyay xanuunka geerida waxaana lagu fuliyay xukunkii dilka ee hore loogu xukumay sida uu u sheegay warbaahinta dhamma muumin xuseen abdullahi ku xigeenka xeer laaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida bismillaah taariikhdu markay ahayd 3dii bishii 8aad 2017 maxkamadda darajada koobaad ciidamada qalabka sida waxay markii 3aad u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay eedaysanayaal kow xasan cali xasan keero 25 jir ah in eedebo xasan ibraahim ku dhashay bakool labo cabdiraxmaan ciise cali fiido 22 jir ah in shukri shakhsiyaad ku dhashay xamar kuwaas oo xafiiska xeer raalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyay in ay ka tirsan yihiin kooxda al-shabaab una qaabilsanaayeen fulinta dilalka ay kooxda qorshayso iyagoo si bareer ah u dilay marxuum nabadoon hilowle xeefo xuseen taariikhdu markay ahayd 2 bishii 12aad 2016 dimbigaas oo ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir taariikhdu markay ahayd 22kii bishii 8aad 2017 gacan ku dhiigle shabaab xasan cali xasan keero labo gacan ku dhiigle shabaab cabdiraxmaan ciise cali fiido waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaastii marxuum x nabadoon hilowle xeefo xuseen maanta oo ay taariikhdu tahay 7 bisha koobaad 2019 waxaa lagu fuliyay xukunkii dilka ahaa toogashada ayaa ka dhacday fagaaraha cadaaladda ee iskool Buluusiya waxaana safaf dheer u galay qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka mas-uuliyiin dowladeed oo ay ugu horeeyaan gudoomiyeyaasha maxkamadda ciidamada xeer laalinta ciidamada ciidamada amniga dawladda hoose iyo dadyo kale ayaa halkan goobjoog ka ahaa Cabdiqaadir Ciise warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho